السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعن وناكسن داودياشن قيمها يقايها مدن مقال كنا مانتا وحنا كهل دونا دودي دحمرتي حلمانا بارلمانك فدرالك الصوماليا داوديال انتينا نقودو قلين مقال كنا داودياش ايقو تحن ايكو ايقو عصب markaas daneynay inay u soo biiraan waxaan ka codsanayaa inay sameeyaan hilmaam subscribe gambalaalka furuusi muuqaalada aynu soo galino maalin waliba aad u noqoto daawadaha u horeeya markaas daawada la wadaaga asxaabtaada wixii afkaar qaybta commentiga ayaan uga reebi kartaan waadna ku maasantiin sida quruxda badan ee aad mar waliba uga falcelisaan muuqaalada aan idin soo galino boggeena YouTube-ka. doodan oo ay soo qaban qaabisay xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha ee loo soo gaabiyo CRHD ee maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkeedu waxa uu yahay mid diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka dalka ee 2020-2021 muddada ay doodani socoto waxaa lagu soo qaadi doonaa arrimo ay ka mid yihiin sida doorashooyin qof iyo cod ah dalka uga dhici doonaan iyo qaababka ay ugu diyaar garoobeen xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira xubno xilal sare ka haya xisbiyada ka diiwaan gashan dalka xildhibaano ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya xubno matalaya ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed iyo marti kale ayaa muddada labada cisho ee nagu saadan ayaa waxay iska xog wareysan doonaan arrimaha doorashooyinka dalka asaasaha xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha Dr. Salul Salaad Ibrahim ayaa ugu horeyn shirka ka hadashay waxa ayna faahfaahin ka bixisay muhiimadda ay doodani leedahay. xisbiyada diyaar ma u yihiin doorasho inay ka qayb galaan haddaad ahdina noo cile sababta noo sheeg may haddaad ahdina noo cile sababta noo sheeg marka maanta waxaan rabaa in labadan maalmood waxaan mowduucaasaan falanqayn doonaa waa mahadsantihiin soo dhawaada muhiimadda ugu weyn ee aan raadinaynaana waxa ay tahay oo aan rabnaa waxay tahay in focuska la saaro mowduuca adinkeena factiska ka hadlaysiin factis oo reason leh dan kadibna insha Allah waxaan rajaynaynaa research paperka oo aan rabno inaan sameeyno sanadkan intuusan dhamaanin qof walba wax positive ah oo sawirkiisu raacsan yahay oo qurux badan aan ka rabnaa insha Allah. qaar ka mid ah xubnaha xilalka ka haya xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida loo wajihi karo doorashooyinka dalka ee la filayo in 2020-2021 ay dalka ka dhacaan. meeshaan horta doorasho qof iyo cod ah in this term oo ku eg November ana waxa la soo doortay November 2016 oo ku eg November horta ma dhici karto ko haddii aysan dhici karin waxaa laga rabaa haddii consultative uu ku yimaado oo dowlad goboleedyada bulshada rayidka ah wixii inta la is waraysto la yiraahdo new mandate fiicana ka muuqdo moogtahay haddii aan dareemi lahayn madaxweynaha aan ka dareemi lahayn niyad sami oo xukuumadda aan ka dareemi niyad sami iyo shaqo iyo in orod uu jiro all businesska ku saabsan doorasho qof iyo cod 2020 bisa la bilaabo dalkan wuxuu u socdaa doorasho qof iyo cod ah wada kasta iyo jid kasta uu ku marana waad iska dareemi kartaa wadanka doorasho qof iyo cod hore uga maysan dhicin dadka xisbiyadii baa ku cusub markaad meelaha qaar tagtid macnaha xisbiga qofka inaad fahansid baa waqti qaadanaysa marka dhibaatooyin iska jira way laakiin hal mar hadaynu gallo doorasho qof iyo cod ah oo xisbiya doorasho lagu galo mid muhiimad ma dadku inay codeynayaan dadka marka meelaha amniga ka codeyn ka tusaale 17 degmo xamar macid baa shaki ku jira in doorasho cod iyo qof diyaar u ahayn arinta la wada konsensada waxa weeye guddi doorasho dhisan oo technical oo lacag lagu bixiyo oo la aaminsan yahay oo dastuuri ah taladu keenay waa dogtay waa in taladu keenay la qaataa sababtoo waxa weeye daraasad buu ku sameeyay waxaa dhisan barlamaan waxaa dhisan madaxweyne waxaa dhisan xukuumad baa dhisan intaas hadeynaan aaminsanayn oo aynu rabno beelihii inaan ku noqono bal horta marka ugu horeysa intiina halkaan fadhida iyo inta Soomaaliya oo maqan beel walba qof baa barlamaanka kaga jira ama 2 qof ama 3 qof ama 5 qof ama 10 qof ama 20 qof maxaad u soo dooranaysaa deedinaan aaminayn warbahashu maaha aan sii jooga macna male qaran baynu ka hadlaynaa ma adduunka miyaad aragteen dawlad dadkii xukumayay markii muddadii la gaaray iyadoo aysan dhammaystirnayn hawlihii doorashadu iska tago yiraahdo waa ka baxay xafiisyadii maxaa dhacay markaas dagaal baa dhacay Soomaa waa fawdo Soomaa ma fawdaynu waligan ku jiraynaa 30 sano ku jirnay aan aqlisano jacaylka qabiilku oo hadba heer ah oo markuu gobol joogana heer ah oo markuu qaran joogana heer ah oo markuu jifo joogana heer ah warinta iska dayno aynu horta dawladnimada aamino
dowladdan tabarta yar waxay u tabar yaraatay wallaahi inaysan wax kale ahayn carta 20 sano laga joogaa 20kaas sano qaabbeeleedkaas wax lagu soo doorto baa dowladda Soomaaliya billa Soomaaliya u dhaafilada ogaada maalinta doorasho la galo oo qof iyo cod la aado dowlad Soomaaliyeed oo rasmi ah imanaysa yey kaamil ahaan haday rabto corruption ha dhacaan haday rabto laakiin waxay dhaantaa anigu reer hebel baan matalahayaa xildhibaan ah anigu wasiir baan reer hebel ah waagan wasiirka ah dowladda carta yaa waxaan ka hadlay xabasho qabsatay Baydhabo wasiiradii ugu la jiray oo halka ka soo jeeday baa maxaa kugu jira adiga Baydhabo burca wax ka dhacan waa ka hadlay wasiiradii burca ka soo jeeday adeer maxaa kugu jira burco wardaanu wasiir baan wasiir Soomaaliyeed baan war mushkiladan aynu kala saarnaanahay dowladnimadii iyo qabiilka hal laga baxo waa qodob marka ama dowladda qaanuun baan aadayna ama dowladda qabaliye sidaan hadda nahay walaashay anu arta asaasayaashoodii baan fikirkan Ismaaciil Umar Geelle ana ku dhalay inuu noo qabto shir wax badan baan isbedelay waaga lama wada hadli jirin qabaa'il baa diriri jiray laakiin 20kii sano anigu ma ahayn dowladda kuma aanan jirin oo yar information dowladdii Baydhabo joogtay markii ay keentay Ethiopia anigu waa ka tagay shaqo jacayl ugu ma jirinin waa marxaati baa la iga yahay dadka halkan fadhiya waxaan tagay Asmara dagaalkii laga xoreeyay magaalada Muqdisho ciidamada Ethiopia ka qayb galay 10 sano ku maqnaa hadda ay ugu horeysa aniga ku soo galay barlamaan haddana waxaan rajaynayaa inaan wax badan ku soo kordhiyay muxuu ahaay siyaasadda Soomaaliyeed kulli in la sheego ma fiicno Soomaalidu waa ku yiraahda nin isfaansho wari gees jaban laakiin wararkaygu banaanku yaala waa og tahay muxuu ahaa marka waan dadaalayaa inta ku jiro anuguna hadii waxaan ku sheegayaa waxaan ugu jiraa siyaasadda Soomaaliya inaan wax ka soxo 10 shahaadaan haystaa beeraley baan ahay aqoon-yahan baan ahay meesha raba ka shaqaysan karaa shirkad baan leeyahay baan siyaasadda Soomaaliya laakiin dowladda Soomaaliyeed baan rabaa aad oo maasan taagnaa oo qayla daaminaya xildhibaan Zakariya kamid ah oo xasan sheekh xilka laga rido xilka soo wareejiyo lahaa khudbadiisina waaba dhageysateen oo maleynaa marka xildhibaan Zakariya markii in adeerkiis joogana hal la joogo yaa la isabla gaadhay qabiilkii fiir hadalka kala helo adeerkay ma afrmaan dabcan baan isugu tagnaa waxaan rajaynayaa hadalka inaad kala heshaan qof mar qaato hadalka xildhibaan Zakariya xukuumadii aan aniga ka tirsanaay madaxweyne xasan sheekh waxa aad ka tiri qof walba waa og yahay intaan marqaati ka tahay marka de documentu asaa is sheega waxa la rabaa markii adiga ay ku miisan taana extension hal la sameeyo markaan dhamaysto warkaaga waa tiri inaan war u adkaysan waran u adkaystaa leeyahay waxaa la rabaa markii ay adiga ku miisan taana oo qabiilkii meesha ma hada qabiilkii fiiri qabiilkii waana naga wacdinaysaa jeebkoona kaaga buuxa marka waxaa la rabaa adinkoo mahadsan ma hada dil ii jawaab waa jawaabi adinkoo mahadsan doodan waxa waaye political debate ma aha academic debate waaye ya adinkoo aad u mahadsan academic debate waaye political debate ma aha marka waxaan rabnaa academic debate waxaan rabaa fiiri qabiilka Soomaalida sida xildhibaanka saaxiibkeeya uu wajigana uga tiranaya caloosha uu buuxeen oo wada buuxa marka caloosheedu ka warqaba ma adkaysan karo odagu miska daaya xildhibaan Zakariya adigoo mahadsan waqti aan siino odawaa waqti aan siino barnaamijka iska daayaan anigu kuma soo qaadin intaan hadlayo maxaa iga rabtaa aniga waxaan sheegayaa wacdiga aan runtaa inaan diidana waxaan codsanaynaa qofka 3 daqiiqo in loo daayo oo uu dhamaysto sidaasaan codsanaynaa xildhibaanka waa ka leexanaya waa kor aan u qaadaya dood